Hay'adda sirdoon ee dowladda Turkiga ayaa faahfaahin waxay ka bixisay laba ruux oo lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen hay'adda sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad kuwaas oo lagu qabtay magaalada Istanbul iyaga oo tilmaameysanayo Falastiiniyiinta ka soo horjeeda siyaasadda Israa'iil ee ku sugan gudaha Turkiga. Howlgalka waxaa si wadajir ah u fuliyay sirdoonka dowladda Turkiga iyo xafiiska dacwad oogaha magaalada Istanbul iyo laanta la dagaalanka waxa argagixisada loogu yeero booliiska magaalada oo Monitam la yiraahdo. Yaa la soo qabtay haddaba. Waxaa la qabtay laba ruux. Qofka koowaad waa muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo Mohamed Dudag Dayri la yiraahdo. Qofka labaadna waa muwaadin Falastiini ah laakiin haysta dhalashada dalka Turkiga, Faysal Karim ayaa la yiraahdaa. Labada nin muddo dheer ayaa la sheegay in lala socday. Waxaa lagu eedeeyay sanado badan inay macluumaadyo u gudbinayeen hay'adaha sirdoonka Israa'iil iyagoo adeegsanaya ganacsi ay ku dhuumanayeen kuna qarinayeen howlahooda. Sidee ayay u shaqeeyeen? Baaritaanada sirdoonka dowladda Turkiga uu sameeyay waxaa lagu sheegay in kulamo dal saddexaad ay kula yeesheen wakiilo ka socday hay'adda sirdoonka ee Mossad inay adeegsadeen xiriiro sir ah oo sida la sheegay la koodgareeyay micnaha kood garasho ama waxyaabo la isku fahmi karayo inay qorsheeyeen inay galaan silsiladaha ganacsiga caalamiga si ay u sameeyaan sheekooyin been abuur ah ay ku dhuumanayaan si aanan loo fahmin. Qorshahooda ugu dambeeyana wuxuu ahaa in la sameeyo shirkad dabool ama ugu yaraan lagu hoos dhuunto oo saldhig u noqonaysa howlaha Mossad ee gudaha dalka Turkiga. Tani waxay ka dhigan tahay inay sameynayeen shabakad weyn oo Turkiga ka howlgasha. Sirdoonka Turkiga marka waxay sheegeen in qabashadooda looga hortagay shabakad la doonayay in laga sameeyo gudaha dalka Turkiga. Sidee ayuu ku bilowday bilowga xiriirka labadan shaqsi oo midna uu u dhashay asal ahaan Falastiin midna uu ka soo jeedo dalka Turkiga. Mohamed Dudag Dayri waxaa la sheegay inuu ahaa injineer macdaneed ama macdanta ka shaqeynayay. Markii ugu horeysay waxaa la sheegay in Israa'iil ay la soo xiriirtay oo ay soo jiidatay sanadkii 2005 kadib markii sida la sheegay ay ku kulmeen xubno wakiil ahaa magaalada Mersin oo dalka Turkiga ah. Sanadkii 2012 waxaa la soo xiriiray ganacsade magaciisa lagu sheegay Cali Axmed Yaasiin laakiin magacaasi waxaa loo maleynayaa inuu yahay mid gebi ahaanba been abuur ah. 2013 waxaa lagu casuumay inuu tago dal ku yaala qaaradda Yurub halkaas oo la sheegay inuu kula kulmay wakiilo ka socday hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaana ugu dambeyn lagu dhiirigeliyay inuu la shaqeeyo Faysal Karim oo ah nin asal ahaan ka soo jeeda Falastiin. Labadooda waxaa la amray inay si joogto ah u soo gudbiyaan xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ku sugan gudaha dalka Turkiga iyo xiriirada ay la leeyihiin iyada oo ninka Falastiiniga ah wax waliba lagu dabayay. Howlaha la sheegay inay qabteen waxaa qayb ka ah inay isku dayeen inay galaan magaalada Gaza si ay sawirro uga soo qaadaan baqaaro iyo goobo kale oo Israa'iil ay daneynaysay. Waxay kaloo isku dayeen inay ganacsi la xiriira qalabka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sameeyaan si Israa'iil ay macluumaad ay kaga ogaato xogaha diyaaradaha droniska ee Turkiga. Waxaa sidoo kale la sheegay inay isku dayeen inay diyaarad dronis ah ka iibiyaan injineer Tunisian oo la dilay 2006 oo Mossad lagu eedeeyay. Sidoo kale Mossad waxaa la sheegay inay siisay qalab isgaarsiineed oo sir ah oo ay macluumaadka ku gudbinayeen. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in la sameeyay baaritaano lagu ogaanayay daacadnimadooda sanadkii 2006 iyo 2024 waxaana la adeegsanayay qalabka loo yaqaano polygraph. Qorshihii ugu dambeeyay wuxuu ahaa kulan sida la sheegay dhacay bishii January ee sanadkan waxaana la qorsheeyay in la sameeyo shirkad been abuur ah oo maamusho iibsiga, kaydinta iyo dirista alaabaha, in la furo akoonno bangi oo laga furayo gudaha dalka Turkiga iyo in la sameeyo website iyo akoonno kale oo baraha bulshada ah. Howlgalka Turkiga ayaa la sheegay marka inuu fashilmay gebi ahaanba marka la eego qorshahan sida ay sirdoonka Turkigu ay sheegeen. Howlgallo kale ayaa la sheegay Turkiga inuu sameeyay. Waxay dhowaan ay qabteen shabakado kale oo lagu eedeeyay inay Mossad la shaqeynayeen. Bishii Oktoobar 2024 waxaa la qabtay nin Turki ah oo la sheegay inuu la shaqeynayay Mossad. Bishii Abriil 2024 sideed ruux ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul. Bishii January 2024 32 ruux oo jinsiyado kala duwan haysta ayaa la qabtay badankoodna waxaa lagu eedeeyay inay la socdeen Falastiiniyiinta ku sugan gudaha dalka Turkiga. Baaritaanadu waxay sheegeen in Mossad ay qortay ilaa 46 ruux oo lagu eedeeyay inay la socdeen Falastiiniyiinta iyo ajaanibta kale inay fuliyeen dabagal, weeraro iyo afduub
inay bartilmaameydsadeen dadka Falastiiniyiinta ee ku nool dalka Turkiga gaar ahaan kuwa injineerada iyo waxyaabaha la halmaala baranaya kuwaas oo mustaqbalka caqabad ku noqon karay Israa'iil. Aan ku raaciyo dukumeenti hay'adda FBI-da ee dalka Mareykanka 2020kii la qabtay ayaa lagu ogaaday inuu la xiriiro faylka Jeffrey Epstein oo ah maalqabeen lagu eedeeyay dembiye galmo iyo waxyaabaha la xiriira. Waxa dukumeentiga lagu ogaaday in loo tababaray sidii basaas kaas oo hoostagay ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak. Dukumeentiga FBI-da wuxuu calaamadeynayaa warbixin inta badan lagu sheegay ninkan inuu la shaqeynayo hay'adaha sirdoonka ee Israa'iil. Dhanka kaleetana waxaa la soo bandhigay dukumeenti kale oo muujinaya in ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak uu ka dalbaday madaxweyne Vladimir Putin in dalka Ruushka uu u diro ku dhawaad 1 milyan oo Raashiyaan ah gudaha Israa'iil si loo bedelo dimuqraafiga ama deegaanka dhulka Falastiiniyiinta tira ahaan ay u bataan tirada Yahuudda ee ku nool gudaha Israa'iil. Sanadihii ugu dambeeyay ayaa Israa'iiliyiinta arrimahan ay ka shaqeynayeen. Barack Obama codkiisii oo la duubay 15 bishii February 2015 ayaa waxaa lagu sheegay inuu ku yidhi mar walba waxaan u sheegi jiray madaxweyne Vladimir Putin inaan u baahannahay 1 milyan oo kale si Israa'iil si weyn loogu bedelo 1 milyan oo Raashiyaan ah. Waxaana uu sheegay in tani ay qayb ka noqon lahayd qorshaha Israa'iiliyiinta ee lagu ballaarinayo deegaanada kala duwan ee Falastiiniyiinta. adiguna qaybta hoose aragtidaada igula wadaag aad baad u mahadsantihiin like-ta muuqaalka ha ka ilaabin. Shirkii magaalada caasimada dalka Cumaan ku soo gabagaboobay ee u dhaxeeyay dawladaha Iran iyo Mareykanka kadib waxaad moodaa Mareykanka inuu qaaday tallaabo kale oo culus oo cadaadis lagu saarayo dawladda Iran. waxaana qabateen lagu soo rogay shakhsiyaad iyo maraakiib sida qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka lagu sheegay kuwaas oo dhammaan la xiriirinayo hay'adaha dawladda Iran. dhanka kaleetana kulan la sheegay inuu ahaa mid gacan qaad ah ama salaan kaliya ayaa la sheegay in markii ugu horeysay si toos ah inuu u dhaxmaray wakiiladii ka kala socday dawladaha Iran iyo Mareykanka kuwaas oo ku kulmay magaalada caasimadda u ah dalka Cumaan. sida telefishinka Al Jazeera uu baahiyay isagoo ka soo xiganaya wakaaladaha wararka sida wargeyska Al-Sharq Al-Awsat, Reuters iyo wargeyska Tasnim News Agency ee dalkaasi Iran. kulankii u dhaxeeyay wakiilada Iran iyo Mareykanka markii uu soo idlaaday oo loo kala garqaadiyay labada dhinac waxaa la sheegay inay si toos ah isku arkeen wakiilada oo ay isa salaameen taas oo muujinaysa inay si toos ah markii ugu horeysay is arkeen waqti kooban. kulankaas oo la sheegay inuu ahaa mid aanan horey loo filaynin maxaa yeelay maalintii shalay markii mas'uuliyiintan ay kulmayeen 2 qol ayaa la kala geeyay waxaana wadahadaladooda garwadeen ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Cumaan oo u kala garqaadayay midba midka kaleetana shuruudihiisa uu gudbinayay. marka taasi laga yimaado waxaa la isweydiinayaa sidee ay Israa'iil ula socotay dhammaan kulamada ka dhacaya caasimadda dalka Cumaan maxayna indhaha la raacayeen. warbaahinta Israa'iil ayaa warbixino kala duwan arrinkan ka qoray waxayna Israa'iiliyiintu si gaar ahaaneed diradda u saarayeen dhammaan aragtidii iyo qodobadii ay soo gudbiyeen oo la wadaagay Steve Witkoff in wadahadallada qayb ay ka ahaayeen. waxaa jira arrin qadcas Israa'iil ay u aragtay arrin qadcas Iran ay u aragtay iyo sidoo kale Mareykankaba in Israa'iil qodobadeedii la geeyay shirkana waxaad ka dareemaysaa hadalkii uu jeediyay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka Marco Rubio oo isagu si gaar ahaaneed kaga hadlay arrimaha gantaalada balastiga iyo taageeradii Iran ay siiso saaxiibadeeda gobolka.